dhinaca kalena shirkadda dahab shiil ayaa maanta waxa ay 30 neef oo ay ugu talagashay sadaqada bisha ramadaanta ay gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada burco munaasabadii ay xoolahan shirkadda dahab shiil group ay ku wareejinaysay ayaa waxa goobjoog ka ah gudiga isbitaalkaasi dhexe magaalada burco iyo agaasimaha guud ee isbitaalka maamulaha shirkadda dahab shiil ee gobolka togdheer maxamed yuusuf ayaa waxa uu tilmaamay in shirkadda dahab shiil ay ku wareejinayso saraakiishan caafimaadka xoolaha ay ugu talagashay dadka bukaan jiifka ah ee isbitaalkan yaala maamulaha shirkadda dahab shiil waxa uu tilmaamay in xoolahan ay maanta soo gaarsiiyeen isbitaalka guud ee magaalada burco ay qayb ka tahay xoolihii ay awalba ku bixin jireen tabarucaadka iyo barnaamijyada khayraadiga waxaanu agaasimaha iyo maamulka maamulaha iyo gudida isbitaalka guud ee burco ku wareejinaynaa ari aanu shirkadda dahab shiil group ay ugu talagashay in loo qalo bukaan jiifka isbitaalka guud ee burco waxaa ugu talagashay shirkaddu arrintan sadaqada xilligan bisha barakeysan ee rabadaan awgeed in dadka beeshanka ah lagaga farxiyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada burco iyo weliba guddoomiyaha guddiga cusbitaalkaasi jamaal maxamed warsame ayaa waxa ay ku dheeraadeen sida shirkadda dahab shiil ay uga go'an tahay had iyo goor in ay kaalin muuqata ka qaadato arrimaha bani aadamnimo waxaana ay si gaara ugu mahad celiyeen dahab shiil group oo ay tilmaameen in xilli ku habboon ay had iyo goor taakulayso dadka danyarta iyo weliba goobaha ay ku dhaqan yihiin عبد الستار صبري برعو